منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم درسيين وحاو كبلابيا آيات 8 كان مد سورة الحج waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu iftiiminayey in rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray nebiyullaahi ibraahiim inuu gurigiisa kacbada dhiso markuu dhismaheeda dhammeeyana inuu dhawaaqo uu u dhawaaqa dadka uu u dhawaaqo si ay u yimaadaan iyagiyo u soo xajaya ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa waxay dadkaasi ku iman doonaan ya'tuuk ilaahay wuxuu uhi waxay iman doonaan rijaalan iyagiyo lugley ah oo lugaha ku socda wa calaa kulli daamirin mid boglaalan dhammaantii xayawaan amba gaadiid awr iyo farda la soo gaadiidsaday oo gaajo iyo macaluul jidkii dheeraa ay ku soo qabato boggu laalmay iyagiioo ku socda ayay iman ya'tiina waxay ka iman min kulli fajin jid kasta iyo jiho kasta jid kasta faji waa jid wadda iyo jiho kasta oo camiiqin fog oo dheer ayay ka iman buhi rabbi subxaanahu wa tacaala waxay soo gelayaan socod dheer diyaarad bay ku iman markab bay ku iman baabuur bay ku iman lugahooday ku iman iyagiyo farda iyo awr saaran bay iman si walba way u imani iyagiyo soo jaray yacni jid dheer oo rafaad iyo daal uu ka muuqdo ayay iman buhi rabbi subxaanahu wa tacaala maxay u imanayaan aayaadkan caawa darsigeennu waxay inoo tilmaamayaan waxay isku soo lugooyeen ee intaasoo dhan u soo guuraynayeen ee u soo galab caraabayeen waxay tahay ilahay wuxuu leeyay waa liyashhaduu inay xaadiraan qaala tacaala rabbi wuxuu leeyay waxay u soo socdeen liyashhaduu inay xaadiraan ha yimaadeen manaafica dheefo lahum ayaga u ahaaday inay xaadiraan manaafica wax waxtar u leh lahum ayaga si ay u xaadiraan ayay u soo socdeen buli rabbi subxaanahu wa tacaala oo siduu waxtar ugu leeyihi waxtar adduunyuu u leeyihi ku diimeed buu u leeyihi waxay intaasoo dhan u soo socdeen waa liyashhaduu inay goobjoog noqdaan inay xaadiraan inaanay ka madhnaan oonay ka maqnaan manaafica dheefooyin lahum ayaga u sugnaaday wax dheeb iyo dan u ah si aanay uga maqnaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala dan diineed dan adduunyo si ay u helaan ayay u imanayaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala markaa maxaa la tusaya halkan danta diintu maxay tahay danta diintii waa inay xajkii gutaan oo kacbadii ay ku dawaafaan oo rabbi dembi dhaaf ay weydiistaan oo ilaahay wixii uu ku fariyo waajibkii ay iska ridaan danta adduunye waa maxay waxay halkaa ka intifaacayaan dad bay isku baranayaan qaarada ka yimid afkaar bay isdhaafsanayaan adduunyada wixii ka maqnaay oo dhan bay biirsanayaan waxbay ka iibsanayaan waxbaa laga iibinayaa dan adduunya ugu jirta buli rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad qiyaastaa
waagii adduunyadu marka xilliga xajka la tegayo ayuu nin walba sii qaadi jiray wuxuu hayo si uu halkaa uga iibiyo markaasaa isaguna waxbuu iibsanayaa isna waxbaa laga iibinaya markaasaa maxaa dhacaya manaafic imanka waa adiga arkay dee boqortooyada sacuudigu ku yaalla xajku inta adduunye ay macaashayaan amba la faa'iidaya intaa yar xajku u jiro ilaahay wuxuu leeyahay saa u xaadiraan manaafic dheefa lahum ayaga u sugnaaday waxtar iyaga u sugnaado adduunye iyo diinba leh labadiiba leh diintii waxay noqdeen nebigu muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ninka xaja ilaahay gurigiisa taga isagii oon dembaabin xajkiisaa isagoo is-ilaalinaya guta rajaca ka yowmi waladatu ummu wuxuu soo laabmaa isagoo sidii maalintii hooyadii dhashay dembi uu ka ahaa isagoo dembi ka abuu soo laabmaa maa sha allah eeg waataa manfacadii iyo dantii diimeed waataa dembigii uu xambaarsanaayoo dhan ayaa laga maydhayaa laga dhaqdhaqayaa isagii oo nadiifa uu markaasi soo noqonaya adduunyadiina waxna wuu iibsanayaa waxna waa laga iibinayaa waa meel loo baayac mushtaro innaga waxaan aragnay marka fiqigu kugu yaraado ee aqoonta cilmigu kugu yaraato rag baa waxay leeyihin xajka waxba lagama soo iibso dad baa marka waa xajkii koowaadoo suruur baatoo waxbaba lama taabta mid lagu qufulaad arkaysaayoo kadeedan oon waxbaba qaadin waxna iibinayn ilaahay wuxuu ku leeyahay waa kan qur-aankiisii waar wax ka gado wax iibso wax ka bedelo ka shaqayso inta aad xajaysa dhinaca kalena ka shaqayso yaa kuu diidaya ilaahay baa kula shaqayso xajkana gudo waana ummad baad is arkaysaan oo dad baad wax isweydaarsanaysaan oo qalabyo aan waddamo kale laga keenay oona dibba u arkayn baa meesha yaalla ka fara qabsa baa lagu leeyahy waa manaafic dheefsaa lagu leeyahy ilaan cibaadadu waa arkaan waa waajibaad waa camal la gudanayo gudo iskeeda u dhammaystir ha ku mashquulin waxna iibsaa lagu leeyahy iska rabwad ka intifaacso markaa rabbi wuxuu leeyahy waxaa weeyaan waxay u imanayaan liyashhaduu inay xaadiraan manaafica waxtar iyo dheefo lahum ayaga u ahaaday kuwa adduunya kuwa aakhiraba iyo wayadkuruu inay xusaan waxa kale u xaadiri wayadkuruu inay xusaan isma allaahi ilaahay magiciisa inay xusaan fii ayaamin maalmo dhexdood maalmahaasoo macluumaatin la yaqaan calaamaadkii ilaahay magiciisa inay ku xusaan oy ku bireeyaan rasaqahum ilaahay uu ku arsaaqay oo min bahiimati alancaami nicmoolayda xoolaheediiya buu lehy rabbi subxaanahu wa tacaala bahiimadu waa xoolaha waxaasi waa xoolo soo ma nidhaahno waxaa kaloo soomaalidu tiraa ma yeedhaan bahiima waa ma yeedhaan ancaam waa nicmooleydii waa saddexdii waa adhigii iyo geelii iyo lo'dii oo laysku daraa la yidhaha alancaam alibilu waalbaqaru waalghanam soo saama ahayn alibiloo geeliya iyo albaqaroo lo'diiya iyo alghanamoo adhigiya saddexdaa marka la isku daraa la yidhaha alancaam nicmooley markaa saddexdaa in ilaahay magiciisa ay ku xusaan oy bireeyaan ayaamo la yaqaan ayuu ilaahay u yeedhay saasuu ka raba rabbi subxaanahu wa tacaala rabbi wuxuu leeyahay fakuluu cuna minhaa nicmooleydaa aad qasheen hilbaheeda wax ka cuna oo idinku cuna adaaxidii aad qasheen udxiyadii iyo hadyigii aad gowracdeen labadaba cuna baa la leeyahy wax ka cuna idinku dhadhamiya haddaad adigu ciidda neefkaagii qashid waana adigii wax ka quudatid miskiinkana wax ka siisid hadiyadda dadka aad badh u siisid haddii aad hadyigaagii xajka qashidna adna wax ka dhadhami dadkana wax ka sii miskiinkana sii baa lagu leeyahy noole markaasaa rabbi wuxuu leeyahy wa acimuu quudiya albaa'isa ka dhibaataysan alfaqiir ee caydha abuu lehy rabbi subxaanahu wa tacaala kaana quudiya idinku quuta kaa bu'sigiiyo beleda iyo dhibtu ay ku dhacday ee bu'siga waxa la baa'isku waa ninka dhafooradu ay ka muuqato dhafooradu gotaan ee wejigiisa laga arkayo ee dharkiisa laga garanayo ee balaayo ku kaba tolotad arkaysa nin silcay inuu yoo gubtay kaasaa baa'is la yidhaha faqiirkuna waa maxay waa nin baahanu waxaa laga yaabaa inuu waxna hayo waxna ka dhiman yihin noloshii ina wuu hayaa ina way ka dhimanta wuu gaadhi laayey
labadaaba quudiya buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala uma deedna uma lyaqdu uma intaa bacdigeed uma lyaqdu ha suuliyeen ha tirtireen tafasahum waxa weeye uskagooda ha iska tirtireen walyuufuu ha oofiyeenoo ha buuxiyeen nuduurahum nadarkooda walyatawafuu ha ku wareegeen bilbeyti gurigii alcatiiq qadiimka ahaa ee koowaad alcatiiq gurigii qadiimka ahaa gurigii weynaa gurigaa ha ku wareegeen buu le rabbi subxaanahu wa tacaala halkan waxaa la tilmaamaya axkaamtii xajka qayb ka mid a eg fiqiga markaad aad garatid unbaad aayaddana fahmi waxaa ilaahay magaciisa ha ku xuseen horta xajki wuxuu leeyahay dheef adduunya iyo mid aakhiraba wuu leeyahay waa manaafica lahum kow laba ilaahay magaciisa ha ku xuseen oo ha ku bireeyeen ilaahay wixii uu ku arsaaqee bahiimatul ancaama nicmooleydii adhigii iyo geelii iyo lo'dii fii ayaamin maalmo macluumaatin la yaqaan maalmahan waxaan waa 10ka dilxija ayaamahan waxaan leenahay sida yani raajixa waa ayaamu tashriiq afartii maalmood weeye halka waxaa la sheegayaa yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq baa la sheegaya maalmahan la garanaya waa afartii xoolaha la qalayay eg xajka markuu qofku xajka xidho xajka markaad xidhatid 3 qaab baa loo xidhaa qaab waxa weeye hab waxa weeyaan waa ifraad xaj keligii inaad xidhatid midna waxa weeyaan qiraanoo xaj iyo cumraad isku daraysa midna tamatuc baa la yidhaayo horta waad cumraysan deeta isla sanadkaana waad xaji saddexdaa nooc laba waxaa lagaa rabaa inaad hadyi gowracdid haddii aad intaad cumraysatid xajna ka dambaysiinaysid iyo haddaad xaj iyo cumro isku dartid waxaa lagaa rabaa inaad neef gowracdid baa lagaa rabaa kow haddaad xaj keligii xidhatidna sunnay kuu tahay inaad haddaad doonto aad adigu gowracdid marka ilaahay wuxuu leeyahay ha gowraceen wayadkuruu ha xuseen isma allaahi ilaahay magiciisa fii ayaamin maalmo macluumaatin la yaqaan calaamaakii ha ku xuseen oo bismillaahi ha yidhaahdaan intay bireeyaan rasaqahum ilaahay uu ku arsaaqay oo min bahiimati alancaami nicmoolayda xoolaheediia amba min bahiimati alancaami nicmoolayda mayeedhaankeedii ah bahiima mayeedhaankeedii ah xoolaheedii ah buu rabbi subxaanahu wa tacaala ha bireeyeen marka 4 maalmood baa la qalaa xoolaha maalinta ciidda ee yowmu naxri la maalinta dhuundhago waa maalinta 10aad waa la gowrici waxa kale oo la gowrici 3 maalmood ee ka dambeeya oo maxay ah ayaamu tashriiq baa la yidhaha waa ayaamu aklin wa shurbin waa maalmaha waxa ay soomaalidu tiraahdaa yani hilba wadhatay dha hilba wadhato maalmaha hilibkaa meel walba la wadhaa 3 maalmoodna xoolaha waa la gowracaa xataa adigu ciidda haddaad ka gaadhsiin weyda ciiddan markaasi aad udxada maalinta ciiddaad neefkaaga qali haddaad maalintaa ciidda qali weydood ka gaadhsiin weyda salaada dabadiyood maalintaa aad mashquul noqoto askari baaba tahay maya waaba haleeliba weyday mayana wax kalaad ku mashquushay maya hawl kalaaba kuu taal waad qali weyday 3 maalmood ayaamu tashriiqaad qali maalinta koowaad baad qaliya bishu 11 tahay haddaad maalintaa qali kari weydo maalinta 12aad baad qali haddaad maalintaa qali weydo maalinta 13aad intaana casar wixii ka horreeyay ayaad qali waa inaad garatid markaasi inay 3 maalmood iyo ayaamu tashriiq iyo maalintaasaa la qalaya marka ilahay wuxuu leeyahy wayadkuruu ha xuseen isma allahi ilaahay magiciisa ha ku xuseen fii ayaamin maalmo macluumaatin la yaqaan maalintii dhuundhowga ee 10aad maalintii 11aad maalintii 12aad maalintii 13aad ee bisha dilxija calaamaakii ha ku xuseen rasaqahum ilaahay uu ku arsaaqo min bahiimati alancaam nicmoolayda mayeedhaankeedii ah xoolaheedii ha gowraceen amba adhi ha gowraco amba lo ha gowraco amba geel ha gowraco buli rabbi subxaanahu wa tacaala fiqigiina waa la garanoo haddaad doonto adiga keligaaba hal iska gowrici siyaadu bay ku noqon haddaad doonto sac baad keligaa iska gowrici
laakiin sacu imise qof buu ka gudaa toddobuu ka gudaa neefka geelina toddobuu ka gudaa neefka adhigu qofunbuu isagu ka gudi marka saddexdaba waa la qalaa fiqigiina waa sidaa intaa ilaahay markuu tilmaamay wuxuu ihi fakuluu ha cuneen minhaa hilbaha xaggooda ha ka cuneen neefkaa ay qaleen ee hadyiga ah amba udxad ah ha cuneen waxaan la cunaynu kii dembi aad gashay aad u gowracaysa dartiiya kafaara kaa cuni mayse masalan dembi baad gasho waxaa lagu yihi neef inaad qashid weeye kaa cuni mayse laakiin kii hadyiga ahaa ee lagugu lahaaye amba tamatuci amba cumradii waad cuni fakuluu cuna minhaa hilbaha cuna wa adcimuu quudiyana albaa'isa ka baahan alfaqiir ee caydha ah siiya ka bu'sigu ku dhacay beledu ka muuqato cabdillaahi ibnu cabbaas wuxuu yidhi albaa'isu ninka baa'iska ilaahay uu baa'iska leeyahy alladii kii weeye dahara uu ka muuqday bu'suhu dhibtiisu fii siyaabi dharkiisa wa fii wejihi wejigiisa kay ka muuqato weeye waa ninkaa dharkiisa iyo wejigiisa laga akhrisanaayo inuu qof dhibaataysan yahay baa'isku waa kaa faqiirkuna waa ninkii aan waxba hayn uma dabeed uma lyaqdu ha suuliyeen meesha ha ka saareen weeye tafasahum qurunkoodii ha iska saareen uskagoodii ha iska saareen waa isla fiqigii ninkii markuu xajka xidho waxaa la doonayaa markaad labayk allaahumma bixajin tidhaahid amba cumra waxaa soo dhaca waxa la dhaha maxduuraat ulixraam waxa mamnuuc kaa ah inaad samaysid baa dafa maxaa ka mid ah waxaa kaa mamnuuca timihii inaad goysid lama ogola ciddii inaad gaagaabisid lama ogola timihii kuwii kilinkilada kuwii hoosta kuwii madaxa kuwii shaaruwaha midna taaban maysid waxaad qiyaastaa ninka bil dhan soo socday ee intuu miiqaadkii ka soo xidhay gaadiid saarnaa amba lugaynayay ee bil amba 2 bilood soo socday bal timuhu say ugu baxayaan ciddii say ugu baxayaan yacni waxaa kugu baxay ee kugu taaganayd ay sidan kari lahayiin uskagooda ha iska suuliyeen baa la leeyahy oo goormay suulinayaan maalinta tobnaad markay carafo ka soo laamaan ay mino ku soo laamaan dhowr arrin bay samaynayaan gawricii imaka aan soo marnay bay samayn horta dhagax tuurkii bay samayn oo dhagaxay tuuran gawricii bay samayn oo xoolihii ay wateen bay gawrici intaa markay sameeyaan madaxii bay iska xiiri iyo ciddiyo wixii bay iska guri deetana gurigay ku dawaafi doonaan intii baa la isku daba xidhay waxaa lagu soo koobay ninka uskagiisa eg maryihiisii maryo unbuu sitay 2 go' oo cadcad unbuu intii hore o dhan xidhnaa uskagaa culusuu sita goyaasha iyo waxaa o dhan dhankana iska dhigo udgoonkii ha marsado dharkii ha beddesho ciddiyii ha iska guro madaxii ha iska xiiro timihii meel walba ka baxay kuwa hoosiyo kuwa muuqdaba ha nadiifiyo waxaa o dhan baa u bannaan baa la leeyahy markaasaa rabbi wuxuu leeyahy uma deed markay xoolahoodii gowracaan uma lyaqdu ha suuliyeen tafasahum qurunkoodii iyo uskagoodii ha iska suuliyeen oo timihii ha iska xiiraan ciddii ha iska guraan shaarubi ha iska gaagaabiyo waa kaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy walyuufu ha dhammaystireen nuduurahum nadarkooda ha dhammaystireen nuduurahum wixii ay ku nadareenna ha dhammaystireen isagoon wax lagu lahayn buuba ku nadarayba wuxuu idhi ilaahay waxaan dhaar ugu galay nadarku waa dhaar ilaahay waxaan dhaar ugu galoo nadar ku galay inaan kacbada 7 jeer ku dawaafo inaan masaakiinta xaramka waxaa siiyo hadduu nadar kaloo siyaada a galana isna ha dhammaystira buu leey rabbi subxaanahu wa tacaala ha fuliyo walyadawafu ha ku wareegeen bilbeyti gurigii alcatiiqi qadiimka ahaana ha ku wareegeen oo waa maxay markaas waa dawaafu lifaadihi amba dawaafu rukunkii 3 dawaaf baa xajku uu leeyahy dawaaf waxaa laha dawaafulquduumo waa marka koowaad ee kacbada la tegay ka lagu wareego dawaafna waxaa la yidhahdaa dawaaful widaaco waa marka la iska soo hoyanayo guryahaaga lagu soo noqonayo kacbada baybay iyo maca salaamo la leeyahy wey dawaafna waa ka maalinta 10aad marka carafo laga soo noqdo la dawaafo waa dawaafu rukuno waa kii xajka kaaba halkan lagu sheegaya walyadawafu ha dawaafeen bilbeyti gurigii alcatiiq qadiimka ah kani waa rukn weeye hadduu dawaafi waayo xajkuna ma ansaxayaba rabbi wuxuu leeyahy daalika arrinku sidaa weeye buu rabbi subxaanahu wa tacaala
الأمر أرك ذلك السداوي رب عليه ذلك الأمر والشأن أرنك إيا وركب ذلك السداوي ليدي سو شيغي حولها قال أيامها إلهي سبحانه وتعالى مساكينتيسا كقودية ديننا فينا كقودية أسكا جينا إسكا نظيفية حداد دادر قشين بوحية كعبة كدواف ومن أحدك يعدم وينية حرمات الله إلهي حرموين كيسا نيكا وينية كعبة إلالية عبادة سفي عن أقوتا فهو أرنكا وينينتو خير له خير بأوتا عند ربي أكتي ونأك بأوتا يقول ربي سبحانه وتعالى ومن أحدك يعظم وينية حرمات الله إلهي حرمات كيس إلهي وحي وقيمة قليي أحكام الدين توي إن معاصدنا اللي قفوا قادوا واجبات كان اللي لي مادوا نكا الصدايا فهو أرنكاسي خير من خير بدن وي له إساقا عند ربي أكتي ساسا أو خير بدن إلهي حرمات كيس هذه إلا إلاليو أولا وينيو أو وحي ممنوع كردقي بالله إسكدا يولا إسكا إلاليو إلهي وحلي أرنتاسي إلهي أكتي سوا خير رب وحلي وأحلت وحل إذين بني لكم إذين كتضوا الأنعام النعمولي ذي بالإذين بني أريقي يجيلي يلقضي حلال بإذين إلا ما كيمو يتلى الآخري عليكم كركين كي ليدين كو آخري إنو حاران يهموي وهالكان نكو سوارغني بقرة نكو سوارغني سورة مائدة نكو سوارغني إلهي واكيري إلا ما كي يتلى الآخري عليكم كركين وقرآن موي إلهي محوري حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به إلهي محوري والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنضيحة وما أكل السبع إلا ما دكيتم إلهي سبحانه وتعالى محوري وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام إلهي سبحانه وتعالى ذلكم فسق إلهي محوت المامي وحو إنه صوت المامي وحال إذن كحرمي بوري بختي وإذن كحاران dhiig inaad cabtaanna waa idinka xaaraan hilbihii baalka daanfoolka amba doofaarka la yidhaahna waa idinka xaaraan waxa idinka xaaraama buu leeyahay rabbi wamaa uhilla ligayri illaahi bih ilaahay wixii aan magaciisa magacayn lagu gowraco dhanna waa idinka xaaraan wixii shaadiin loo gowraco iyo wixii ilma fuqbaraalo ku soo oror la yidhaah qoladii falanfallooyadu de ha islaamii fooxinayay iyo soo ilma fuqbaraalo soo oror ma ahayn wixii ilaahay magaciisa waxaanayn lagu bereeyo dhanba waxaas wax banaan ma aha wal munkhaniqatu hadana meydkiiba baqtigiiba la sii kala qaado waxa la yiri wal munkhaniqatu tii la ciijiyay ee inta xarig isku bartay ku baqtiday iyo wal mawquudatu tii la ganacgooyay ee kureygii yaraa amba wiilkii yaraa ee eryanay usha oo ganaca kaga dhuftay saa ku dhimatay wal mutaradiyatu tii buur inta mid kala madaxa ku dhufatay laga soo shalwiyay buur dheer aba meel dheer ka soo dhacday والنضيحة تي مدح كل لبدي دبي أم بلبدي ونجيكت يسكوها هي سا كل انتي إيه وما أكل السبع وحي الدقاقي أي عنتي إلا ما دكيتم واحد بريسين موي كي لجن عجوي يطيك اللي يدور نفته كسي ترتاح ضاد بريسو ويكون بنانت لكن أنت أنا تبر لسه قارن هدي أي دمته ما بنانا بالله سبحانه وتعالى لها وحور ربي وما دبي على نصف سنة وحي لو جور عنيد ما بنانا inaad sanabiyada wax ku qori ridataana wax banaan ma waxa dhan waa la idinka xaraamay baalkii de lagu qori ridanay waxa dhan waa idinka wada xaraam balay marka xaraanta la tilmaamaya waa taawi rabbi wuxuu leeyahay subhana wa uhillat lakum waxa la idin xalaalay al an'am ni'mulay illa ma kiimoya yutla al akhriya alaykum korkina lagu akhriy baqtigi iyo wixii maxaan ku leeyahay daanfoolkii iyo dhiigii iyo kuwa ilaahay qeyrkii loo gowracay kuwa mooyaane حوله كله وإذن حلال بولي رب سبحانه وتعالى فاجتنبوا كديرادا الرجس قرن كديرادا من الأوثان السنبيضة فاجتنبوا كفوغادا الرجس قرن كإيا نجاستا كاسو من الأوثان السنبيضة أهبولي رب سبحانه وتعالى كفوغادا سنبكي كفوغادا وها عابدين وها أودوانين بولي رب سبحانه وتعالى واجتنبوا كفوغادا قول الزور
oraahda beenta iyo markhaati beenaalaha ka fogaada buu Rabbi subhanahu wa ta'ala Allahu akbar waxa la istaba dhigay sanabkii iyo inaad beenaale noqotid ama markhaati beenaale noqotid baa la istaba dhigay nabigeena alayhi salaatu wasalaam waxa axaadiistiisa ka mid ah inuu yidhi alaa unabbi'ukum biakbar alkabaa'ir war ma idinka warrama dembiga dembiyada ugu waaweyn ma idinka warrama saxaabadu waxay dhahaa yaa rasuul allah nabigu wuxuu yidhi al-ishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn nabigu saasuu iskaga jiifo makhadad buu iska yani rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh makhadad buu ku dangiigo sidaa buu iskaga yar jiqlaystaa oo iskaga jiifay markaa war ma idiin sheegaa isagoo saayir iskaga nabada dembiga dembiyada ugu waaweyn haa baa layidhi wuxuu yidhi waa ilaahay oo loo shariig yeelo laba waa waalidka oo caaq lagu noqdo waalid inkaar la noqdo intaa markuu nebigu yidhi ayuu soo saro fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam maxay ku tusaysaa ta dambe inay ka sii khatarsan tahay labada hore labadii hore si yaroo nabada buu u yidhi soo maaha tii dambe way ka sii darantao waa dadkaa sahlanaya awgeed nebigu intuu soo saro fadhiistuu yidhi alaa wa qawla zuur alaa wa shahaadati zuur waar hooyaay waxa weeye waa markhaati beenaalaha waa hadalka beenta ah buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa dembiyada waaweyn waxaa ka mid a inaad markhaati beenaale furtid oo waxaa beena aad iska marag furtid inagana waa adiga arkayba da uma fiirsanaba nin baa markhaatiyo noqo ku odhanayaayo waabaad isku reerhaydeen baad markhaati kaarka iska sii qaada anaa u maragoon baad leedahay wax aad ogeyd ma jirto hadda waa mas-uuliyad lagu weydiin doono berri markay adduunyadu iswada jiidhjiidhaan ifka haddaad xataa qarsoontid aakhire miyaad qarsoomaysa waxaa laga yaabaa dad inaad dhexaltirtid waxaa laga yaabaa dad inaad xaqooda ka qaadid waxaa laga yaabaa inaad been kala sheegtid waxbaa dhacaya markaa markhaati beenaalu waa khatar weeye beentuna waa la mid ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wajtanibuu ka fogaada qowla zuur odhaahda beenta ah ka fogaada xunafaa xaalatiin kuwa iilanaya lilah ilaahay u iilanaya xunafaa xaalatiin kuwa u iilanaya lilaahi ilaahay xaggiisa u iilanaya shirkigaad ka weecanaysaan mukhlisiin idinkoo ah xunafaa idinkii oo u iilanaya lilaahi ilaahay macnaha ilaahay idinkii oo u badhax tiraya cibaada oo dhan qayra mushrikiina idinkii oon la wadaajinayn bihi allah axadna wax la wadaajinayn qayra mushrikiin idinkii oon u shariig yeelayn ilaahay la wadaajinayn bihi isaga axadna idinkii oon la wadaajinayn ayuu leeyahy rabbi subxaanahu wa tacaala maxaa yeelay waman axadka yushrik u shariig yeela billaahi ilaahay allah xaquu leeyihi cid aan waxba ku lahayn ninka ilaahay la wadaajiya faka'annamaa waa sidii oo kharra uu ka soo dhacay min aلsamaa'i kor iyo cirka oo fatakhdafu intaanu dhulkaba ku dhicin fatakhdafu ay kala gurubsanayso addayru haadu ay kala gurubsanayso fatakhdafu ay dafayso ay la kala boodboodayso addayru shimbiruhu haadu imanka shimbirahan loo jeeda waa haada weeye haadu ay la kala boodayso aw amaba tahwii ay ku tuurtay bihi isaga arriixu dabayl fii makaanin meel saxiiqin gundheer ay ku tuurtay ku shalwaysa ilahay wuxuu leey ninka ilaahay u shariig yeelaa laba tusaaluu la mid yihi innagaa laynoo soo dhaweynaya ilaahay oo loo shariig yeelaa waa maxay waa xaq ilaahay uu leeyahy ood axad kale oon waxba ahayn aada la siisid ilaahay keligii baa la baryaa cid kalood baridi ilaahay keligii baa laga baqaa cid kalood ka baqdi ilaahay keligii baa wax arsaaqa cid kalood aamintidood boodinu ku arsaaqayo risiqa ku hayo ilaahay haddaad u shariig yeeshid ood axad kale la wadaajisid laba mid baa tahay buu ilaahay leeyahy sidii nin baad u eegtay nin bal suurayso nin intuu cirkaa la geeyey dhulka lagu soo daayey oo isagoo dhexda socda intaanu dhulkaba u dhicin haadina halkaa ku kala dhammaysataba la kala boodda kala goosata dhibtiiyo foolxumadeen qofka ilaahay u shariig yeelaa waa sidaayoo kale weeye ilaan ilaahyo badan buu aaminsanaayo waa lala kala tegey ilaahba qayb buu qaatay isaga amaba waa nin intay dabayli meel ka dhufatay ay ku lalisay meel gundheer oon saxiiqu waa god aan meelu ku dhammaanayaaba jirin meel hoose ay ku sii daysay wey
markaas xadiiskii nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa ninka gaalka ah markuu dhinto amba munaafiqu ruuxdiisii baa la qaadaa naftiisi mu'minkana waa la qaadaa gaalka marka la qaado ee lala booday malaa'igtu samada ay la tagaan ayaa la yidhaha waa kuma markaasa waxay ku sheegaan magacdiisa magicii ugu xumaanaanaystii ugu liidatay ku sheegaan markaasaa la yidhaha kan miyaa halkan looma ogolo ku tuura fii saxiiq naar gunteed ku sii daayaa la yidhaha markaas halkaa baa laga soo shalwiyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa naartoo meel hoosaa lagu sii daaya markaa rabbi wuxuu leeyahy waman axadka yushrik la wadaajiya billaahi ilaahay axad kale ninka ugu shariig yeelay wax la wadaajiya fakaannamaa waaba sidii oo khara uu ka soo hoobtuu ka soo dhacay min asamaa'i kor buu leey rabbi subxaanahu wa tacaala oo fatakhdafu ay gurubsanayso ay dafayso ay la kala boodboodayso addayru shimbiruhu aw amaba tahwii ay ku hoobisay ay ku ridaysay ay ku tuurtay bihi isaga arriixu dabayl fii makaanin meel saxiiqin gundheer ay ku shalwisay buu leey rabbi subxaanahu wa tacaala daalika arrinku sidaa weeye waman axadka yucadim weyneeya shacaa'ir allah ilaahay macaalimu diinkiisa ninka weyneeya astaamaha diinta lagu garta shacaa'ir waa maxay waa astaamaha diinta weeye salaada aadaanka sekada yacni waxaasoo dhan waa astaan diimeed markaa rabbi wuxuu leeyahay qur-aanka waman axadka yucadim weyneeya shacaa'ir allah ilaahay macaalimu diinkiisa ilaahay astaamihiisa diimeed ninka weyneeya fa innahaa taasi weynayntu min taqwa alquluub quluubta alla ka cabsigeeda weeyaan buri rabbi subxaanahu wa tacaala fa innahaa ina tacdiimaha weynaynta la weynaynayaa min taqwa alquluub quluubta alla ka cabsigeeda weeyaan buri rabbi subxaanahu wa tacaala salaadii iyo qur-aankii iyo astaamihii diinta oo dhan kacbadii yacni inaad weynayso oy agtaada qiimo ku yeelato waxay ka mid tahay alla ka cabsiga buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan qur-aanka waxba iskaga tirinayn oon masaajidka waxba iskaga tirinayn oon eedaanka waxba iskaga tirinayn oon kacbada waxba iskaga tirinayn waa qof aan bar iimaano lahayn weeye waa qof iimaanka ka buka laakiin hadduu qofku kacbadii weyneeyo uu qur-aankii weyneeyo uu aadaankii qiimo la yeesho oo masaajiddii qiimo la yeelato oo astaamaha diinta oo dhan ay agtiisa ku weynaato ilan waa diin ilaahay fa innaha taasi min taqwa alquluub quluubta alla ka cabsigeeda weeyaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala nebiguna muxuu yidhi attaqwa haahunaa attaqwa haahunaa intuu halkaa laabta tilmaamay buu yidhi taqwaduna waa halkan taqwaduna waa halkan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbiga ayaa alla ka cabsiga laga helaa rabbi wuxuu leeyahy lakum waxaa dadow idiin sugnaaday fiihaa waxaa idinku sugnaaday fiihaa nicmooyinka dhexdiisa lakum fiihaa manaaficun lakum waxaa idiin sugnaaday oo fiihaa idinku sugnaaday hadiyada aad qalaysaan xoolaha aad gowracaysaan ila intaabaa loo wadaayo suma maxillahaa baa ku tusayseen maxilluhaye xoolaha la soo kaxiyo kacbadaa lagu gowracaya lakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa nicmooleyda aad qalaysaan manaaficun dheef aad ka faa'iidaysataan ilaa ajalin ilaa muddo musaman la magacaabay suma deedna maxilluhaa halka lagu birayni waa ila albeyt alcatiiq gurigii ilaahay weeye waa mina waa kacbada xaggaabaa lagu gowrici buli rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddanna waxay tilmaamaysaa awal geel baa la soo gaadiidsanayay xoolaha la soo kaxaynayay si kacbada loogu soo gowraco ninku daylan xoolahan imanka innagu waynu iska tagnaa lacag baan sidannaa imanka lacagta aynu sidanno un baynu saynu u sidanno baynu geel iyo adhi ku iibsannaa halkaa laynoo geeyey waagii hore ninku reerkiisa markuu ka soo ambabaxayo ayuu neefku qalayana soo kaxaysanayay uu kacbada la imanayay adhi iyo geel iyo lo'ba uu soo kaxaynaya wuxuu gowracayo rag baa dee awrtii halkaa ka soo kaxeeyey iyo geelii bay soo kaxeeyeen markaasaa xadiiskii abu hurayra warinaya kii anas warinaya saxiixa labaduba nebigu wuxuu arkay nin intuu daalay dhibaataysan oo neef geelo wado oo hush tahayo oo
xagga dambe ka wada markaasuu nebigu yidhi waar fuul buu yidhi ninkii oo daalay oo kaca markuu arkay irkabhaa buu nebigu yidhi waar fuul oo gaadiiso wuxuu yidhi yaa rasuul allah waaba hadyigii dhammaan kacbada ku gowracayay buu nebigu wuxuu yidhi irkabhaa waar fuul markaasuu yidhi yaa rasuul allah waa kii aan gowracayen kacbada ku sii waday nebigu wuxuu yidhi irkabha wayxag inkaarme fuul buu nebigu calayh isalaatu wasalaam markii labaad amba saddexaad buu ku yidhi wayxagka waar hooggaagii inkaarme fuul buu nebigu calayh isalaatu wasalaam markaasuu ku booday markaasaa la leeyahy hashii aad gowracaysay eed kacbada doonaysa inaad ku beraysad geedaha ka soo madhay intaad la sii socotid iska sii maal sii gaadiidso iska sii raac ku sii intifaac alaabta ku raro ha qaado dibigii iyo wixii aad waday wax walba sii raro oo sii qaado intifaacso hadhow markaad halkeedii gaadhana biree way ka ansaxaysaa buu rabbi subxaana wa tacaala balaasuu inoogu dhib yareeg inaa imika lacag u baasana waxaba war uma haynee lacagta baan haynaa xataa xoolahaynu qalnaba ma aragnaba waan bixinaa un rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa nicmoolayda adhig iyo geel iyo lo-da hadyiga aad kacbada ku qalaysaan manaaficun dheef baad ku leedihin ilaa aad ka faa'iidaysataan ilaa ajalin ilaa muddo musaman la magacaabo ilaa maalinta tobnaad iyo ayaamu tashriiqa la gaadhayo si intifaacsada iska maala gaadiidsada rarta suma dabeedna maxilluhaa meesheeda lagu biraynayaa waa ila albeyt alcatiiq gurigii ilaahay ee kacbada ee qadiimka ah weeye beyt alcatiiq gurigii qadiimka ah ee kacbada weeye ilaahay waa ki yidhi meel kale oo inagii soo marnay hadyan baaliqa alkacba waa hadyi kacbada la gaadhsiinaya wey halkee lagu gowracaya nebigu intuu mina ku bireeyey ayuu yidhi anuu halkan baan ku bireeyey walminaa kullahaa manxar buu yidhi mina see u dhantoo dhanna waa meel xoolaha lagu gowraca buu nebigu calayh isalaatu wasalaam ilaahay gurigiisa ku gowraca baa la yidhi ilahay markuu intaa tilmaamay wuxu uhi walikulli ummatin ummad kastaaba jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan gowrac baan u yeelnay buri rabbi subxaana wa tacaala meelay wax ku bireeyaan baan u yeelnay ummad walba meelay hadyigeeda ku gowracdo ayaan u yeelnay makaan cibaadaan u yeelnay weeye makaan lidabxi meel ay wax ku gowracdo taqaruban ila allah si ay ilaahay ugu dhowaato ayaan ummad walba u yeelnay meel dhiigga ay ku daadisadhay walikulli ummatin ummad kasta dad kastaba jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan meel ay dhiigga ku daadiyaan oy wax ku bireeyaan oo ilaahay ugu dhowaadaan cibaadaan u yeelnay waa liyadkuruu si ay u xusaan isma allaahi ilaahay magiciisa ay ugu xusaan oy bismi illaahi u yidhaahdaan calaa maakii rasaqahum uu ku arsaaqay markay biraynayaan oo min bahiimati alancaami nicmoolayda mayeedhaankeedii iyo xoolaheediiyo buu rabbi subxaana wa tacaala ummad walba ilaahay meel buu amray marka idinka halkee laydin amray mine iyo kacbada inaad xoolaha ku gowracdaan buu rabbi subxaana wa tacaala xoolaha hadyigii halkaa xaramka lagu qalayo meel kale lagu qali maayo halkaa un baa lagu qali meel kale lagu qali maayo odhan maysid neef baa laygu yeesho marka reeraha iyagii tago masaakiintaba waan u qali markaas waa war kale eh halkaa un baa lagu qalaa hadyiga iyo wixii xajka ku tacalluqa halkaa un baa lagu gowrici marka laga dhergey waa ka hilbahoodii dib laynoogu soo dira wey ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy subxaana fa ilaahukum wardadow ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun keliya falahu isaga un aslimuu u hoggaansama fa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun keliya falahu isaga aslimu u hoggaansama wabashiri nebi alle waxaad u bushaaraysaa almukhbitiin kuwa khushuucaya kuwa adeecaya kuwa isdhuldhigaya ikhbaadka waxaa la dhahdaa meesha hoosaa la ydhaha markaa nimankani say isku dhuldhigayeen ayay dhulka isku baabi'iyeen waa mutawaadiciin waa mutiiciin waa khaashiciin waa saddexdaa ereyoo la ysku daray ilaahay bay isku dhuldhigeen ilaahay bay iskaga oohinayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay adeeceen waa intaasoo dhanba waxa intaa isla dullaynayaan ilaahay bay ogolyi weeye markaa waa bashiri u bushaaree almukhbitiin kuwa maxay khushuucaya ee ilaahay isku dhuldhigaaya tafsiirka macaan baa jira ilaahay baaba fasirayba de qur-aan ku fasir baynu nidhi soo maaha ilaahay baa fasiray yaa rabbi mukhbitiintu waayo waa kuwan aladiina kuwii weeye idaa markii dukira allaahu ilaahay la xuso lasoo hadal qaado wajilad ay lulmaysay ooyeyso quluubuhum quluubtooda cabsi awgeed ee haddaad baqdid qalbigaa ku da-a soo maaha sidai qalbiguu ku gariirayaad noqotaa soo maaha wadnaha
ومركا واحد مدين هلكا وحكو يعيان مركا نمكني إلهي عبسا أي كعبصونيان باللابتا أي دعيسة الذين كوي إذا مركي ذكر الله إلهي إلا حصون وشلت أي للميس عبسي أوجد قلوبهم قلوب تود والصابرين كوا أتكيسنا يوي كل صبرية على ما كي أصابهم كل عي وحي كل عنا بكل صبرية أو معي صدح دين نوع الصبر كبوي لي ضاعدي بكل صبرية مع السيادي ضاعدي بكل أتكيسنا صلاة دي صوم كي وحي لا أمره عنا بكل أتكيسنا مع السيادي بكل صبرية خمرة دي ناقي عض maxaan ku dhahdaa wixii aan u banaanayn oo dhan ribadii xoolihii way ka sabrayaan ka adkaysanayaan dhibaatada ku dhacda ee jid iyo xanuun iyo wax walbalana way xamilayaan oo way ku adkaysanayaan wasaabiriina kuwa sabraya way calaamaadkii bay ku sabrayaan asaabahum haleelay walmuqiimis salaati salaada kuwa oogay way waa muqbitiintii way walmuqiimi kuwa oogay way salaada salaatay tukanayaan wa mimma ki رزقناهم أنكو أرساغننا ينفقون ويبحنيان ويلبحيان بلي رب سبحانه وتعالى وحي أنكو أرساغينا وحبيك لبحيان بلي رب سبحانه وتعالى وأن ما كتلمامها هالي رقم مخبتينتي صلاة باللقو أوغي سكدي باللقو أوغي وحلقو أوغي هاي إلهي سبحانه وتعالى الصبر يأتكيس بكو أوغي عبسي بدن إلهي كبقيان باللقو أوغي رقاويان مخبتينتي بلي رب سبحانه وتعالى إلهي نقدر يكون إهل كوء يعني التقوى دي إيمانك وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم